xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa maantay lagu qabtay xarunta xafsa bintu siriin ee magaaladan gaarisa, halkaasoo ay ka qalinjabinayeen dufcaddii labaad oo isugu jiray hablo iyo hooyooyin. Waa kuwa qaar ka mid ah ardadii iyo mas-uuliyiintii macadka xafsa binti siriin. Waxaan ahay 7 jir, waxaan ka wada weynahay dadka akhrista oo dhan. Qaaran ayay ku toosanahay, qaaran hooyo ku toosanahay, iyo qaaran abaayo ku toosanahayba way akhristaan. Waxaan ka taqlujeynaa marxaladda dhexe. Waxaan ku faraxsanahay waxbarashada inaan sii watana waan rabaa. Waxaanu u mahad celinaynaa ilaah weyn ee waaxida yaa mahadda iskale. Wax kaloo mahadlana hadduu jiro insha allah, maxaa waaye ninka meeshan uu soo gaarsiiyey guryaha noo dhisay aadan marab ducaali xafidallaah, allah xafidiyo. Marka shahaadadaydan maanta qaadanayaa, waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha kasoo qayb galay iyo wariyaha hadalka naga qoraayo. Marka ilaah idankii waan wadi doonaa ani ahaantayda, in la wada wadana way ila quman tahay, oo nin walba oo hooyadiisa ay 7 jirtah uu soo geliyo maxadka xabsa bintu ibnu siriin. Aamina sheekh maxamed naasir, waxaan ka ahay macad xabsa bintu siriin macalimad. Maashaa allah tabaaraka allah, waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta dafcadeeni labaad ka takharujayso macadka xabsa bintu siriin, ay tiradooduna dhan tahay 13 arday. Aad baan ugu hambalyeynayaa macadka xabsa bintu siriin iyo ardayda ay soo saareen, waan mahadsantihiin qaralahan. Ardaydu waxay ku gudbayaan macad marxala cadaadiya, waxay u gudbayaan insha allah marxala tanawiya. Khayr baana u rajeynaynaa insha allah iyo guul. Maanta xafladeennan waxay ku saabsan tahay waa xaflad sanadalla ah oo sanad walba qabanno ardayda noo takharujta marxaladda dhexe ama marxaladda middolka ee acdaadiga ah ayaa maanta noo takharujaysa dufcadii labaad ama qaybtii labaad. Macadkan wuxuu ka kooban yahay 4 marxaladood: qayb dugsi qur'aana, qaybta la dhaho maxwal umiyada ah oo alifbleyda ah oo dadka la farbara oo dadka noo yimaada isagoo waxba garanaynin, waxna akhrin karin, waxna qori karin, dadkaas uu ka kooban yahay, iyo qaybta labaad oo la dhaho qaybta acdaadiga ah oo qaybta dhexe ah oo xoogga macadka way dhigtaan, iyo qaybta u sareysa qaybta tanawiga ah. Waxaan ardada maanta takharujaysa maasha allah xafsatu bintu siriin waan ka takharujaysa fasalka acdaadi. Waxaan aad ugu faraxsanahay ani iyo gabadhayda Maymuun Xuseen Badal ayaa isla takharujayna, marka waa farxad iyo mataqaanaa aad aad baan faraxsanahay. Bismillah, magacayga waxaa ladhahaa Zamzam Ibraahim Cabdi. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay tahay xaflad takharujkeena. Aniga hooyadeena aan soo takharujeyno, waxaan rajeynayaa dad kaleetana inay soo galaan madrasadeena. Magacayga waa Xaawo Aadan, waxaan ahay mudiiradda macadka xafsa bintu siriin qaybta koowaad, waxaana ka mid ahay mu'asasaadkii macadkan aasaasay labada qayboodba. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan joogo aan kasoo qayb galay ama aan maanta agaasinay xafladii ay ku takharujayeen dufcaddii labaad ka baxaysay galaaska 9aad ama maxada acdaadiga u dhiganta galaaska 8aad ee iskuullada u dhiganta. Waxaan leeyahay dhammaan kasoo qayb galay inoo soo dhawaada mudanaha u horeeya, culimada Sheekh Maxamed Cabdi iyo culimada kaleba, hooyooyinka, waalidiinta. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa oo aan hambalya u leeyahay dufcadda 13 arday ka kooban ee hooyooyin iyo gabdhaba leh oo sanadkan leh miise ama arrin khaas ah. Waxay leeyihiin hooyo 7 jir inay sanadkan takharujayso. Waxaa kaloo kooxda u gaar ah inay laba gabdhood iyo hooyooyinkood ay meesha isla dhiganayaan oo hadda isla baxayaan, shahaado isla qaadanayaan, gabar iyo habareerteed oo iyada korsatay haysatay iyadana ay meesha ka wada baxayaan. Arrimahaas dhamaan aad ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay maartay waa arrin la higsan karo oo la dhibigeli karo oo lagu dayan karo. Aad bay u mahadsan yihiin dadaalkay soo mujeen ugu hambalyeynaya iyo shahaada ay sanadan qaadanayaan.